madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Farole ayaa waxa uu ka hadlay xiisad dagaalka iyo wuxuuna baaq u diray sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasi waxa magaalada Garowe nooga soo diray Cabdirashiid Bashiir. madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxaan loo baahnay ku tilmaamay dagaalkii dhawaan ka dhacay magaalada Galkacyo. Cabdiraxmaan Farole ayaa sheegay in arrinta ay ku bilaabatay xiisada Galkacyo ay ahayd mid nasiib darro ah isla markaana labada maamul ay ka gaabiyeen ka hortageeda. Shaqada Galkacyo ka dhacday laga bilaabo 22kii bisha November 28kiina dhigmadni ku daatay waa waqti aan waxaan loo baahnay waqtiga xaadirka Soomaaliya looga baahnay weeye. Bariskada loo maamulo darisa iyo magaalada wada degan yahay inay ka dhacdo aad bay nasiib darro u tahay. 130 mitir wada dhan weliba qayb 130 ah khilaaf ka jiray. Waxaan haadis leeyahay madaxdii markaa dowladaha meesha ka jooga loo maamulba magaalada Galkacyada ama Puntland ha ahaadeen ama ha ahaadeen Galmudug way maarayn kareen arintaas maalinta way maarayn kareen, waa kan loo nasiib darro. Dhanka kalena Farole ayaa ammaanay doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamuladu ay ka qaateen dejinta colaadaasi wuxuuna dhinacyada ku kulansan magaalada Galkacyo ku booriyay inay abuuraan jawi lagu gaarayo xal waara. Waa arrin waxaan is leeyahay Soomaalida wada saameysay arintaas inaan Soomaaliya dib ugu noqon dagaalkii sokeeyey. Waxaan marka soo jeedinayaa madaxda halkaa ku shiraysa aad baad ugu mahadsantihiin imaatinkiinaas. Weliba gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa maamulka Jubbaland, annaguna codkayagan ku dareynay haddaan nahay siyaasiyiinta dalka jooga oo xilka saaran yahay. Marka u horeeya waxaan u sheegayaa maamulada ama haadeen Puntland ama Galmudug talada keligiin ma lihdin dalka. Haddii arrintu shaqaagu ay timaado oo xaaladdu ay qallaacsato waa laynila leeyahay maaraynteeda iyo qaybgalkeeda iyo katalagelyadeeda intaba. Madaxda halka marka maanta iyadu joogtana waxaan ku boorinayaa inay arrinta sokaka noqon ay gaaraan waxa rasmiga ah oo meesha ku jira si nabad waarta meesha looga helo. ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rumaysnahay madaxweyne Xasan Sheekh inay ku ficnaan lahayd maanta inuu joogo, waana laga sugay, waa inuu yimaada, waa looga fadhiyaa inuu yimaado. Hayaal waxyaalo badan baa jira oo ra-iisul wasaaruhu uusan maarayn karin keligiis oo looga baahan yahay. Tuhmo badan baa jira, waxyaalo badan baa laysla dhexmarayaa. Tuhmada siyaasadeed say meesha uga baxaan inuu goobta yimaado waa looga baahan yahay oo xalkama dhammaysay ma laga gaaro. Magaalada Galkacyo oo degan maalintii labaad ayaa waxaa ku sugan madax ka kala socota dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulada ka jira dalka, ururada gobolka si ay heshiis u gaarsiiyaan Puntland iyo Galmudug oo midba midka kale ku eedeynayo kicinta colaadda magaalada Galkacyo. Cabdirashiid Bashiir, SBC Garowe.